سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يا ليد الكيم بمل البجوكتان سيبلو مقال كينا يو مقال كينا ويدين سوغاريو هل كان نغدا ونيسان وكل مية كسر دو بادة برامش كينا كدس كل مية ومركا سيانو كو ريسانو بلشادو كودا خان مقالة دا غاريسا اما كو يدينا حقا سسؤال دورا ومركا سيسكا ما ديسا دمان تيمو حيد الله لنا هاي سلسو عشو وعنو ونكسن ومقا عاقو بلاوا مقا عيقا وابو ان ديق دانتو غاريسا wanda way waan ku soo dhaway aad baan u faraxsanahay inaan galabta la taagnahay idaacada kulmiye aad baan u soo dhawaynaya anigana aad baan ugu faraxsanahay inaan qayb naga tahay ku soo dhaw barnaamijka waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo hal gabay oo yar oo macaan oo su'aalaha kadiska ugu tala galay iyo idaacada inaan xogaa ilmaadeerta xogaa moraalka u dhiso waxaan rabaa horta dadweynaha inaad ku soo dhawaataan su'aalaha waa kadis marka walaasheen iyo walaaladeen waa inaan soo dhaweyno waxaan rabaa inaan hadal ku daafuro warkaafka weeye qur'aan kariim waa allaheen maansadaan hadda koobay kalkacaylka wanaagiyo kulmiyaan aragnaaye kulan aanu imaano kor haddaan uba qaado afartii kelmadood kaafka aan kuba sheego kariimkii eebbahayba qalbigayga ku koobay midmidaan u koreeyo kulmiyaan aragnaaye kulan aanu imaano aabana aad baad u mahadsantahay dhankaasi su'aalaha adoo magacaaga ku bilaabaa magacaygu waxaa waaye Riyaal Keen Xasan. Riyaan kusoo dhawo kadiska kulmiye. Waa mahadsantahay walaal. Diyaar ma tahay inaan su'aal weydiino? Haa, haddii aan jawaabi karo. Riyaan wax markuu faraaro buuxo mise markuu caadi u toosan yahay maran waa maxay? Abaay ma garan karo runtii. Waxaa Riyaan su'aal weydiinayaa lacala haddii ilmtii lagu gursado xaantigaaga uu ku dhaho timir rabka kugu jirto intaas badan ku furan mise aan ugu qabaa haska kay dhaafo cabdinaasir kusoo dhawo kadis kulmiye diyaar ma tahay inaan su'aal ku weydiino waan dhawo haa diyaar u nahay hadii aan ka jawaabi karo hadii waddii kulli waad keen cabdinaasir wax ku weydiinina wax markuu maran yahay ani raahday wax markuu fooraaro buuxo balse markuu caadiya u toosan yahay maran waa maxay waxay igu socelaanaa igu socele wax markuu fooraaro ama gebisan yahay buuxa balse markuu caadi yahay maran wax markuu fooraaro macnaha uu maran yahay miya ma dhade wax markuu fooraaro buuxo balse markuu caadi yahay maran markuu caadi yahay maran walaa ijil cito kale weydii taa u adagtee waa taa aad baad u mahadsantaa dhankaasi aan weecanahaa saabaha wiil yaro dhalinyarana waa tahay ninkaasi jacaylka maxaad ka aaminsantaa jacaylka jacaylka walaa wax badan aan ka aaminsan jirto jacayl loo waan sameeyey badan jacayl badan baan sameeyey balse hadda jacaylku wax hadan ku badna wuxuu ku hurdi idiido horta ku hurdi idiido ahaa marka waxaa qofkan jeclaan way soomaan marka hadda talataaj wax jeclaan way ma jiro jecel lambar adoo magacaa ku bilaabaa xasan soomane adoo codkaaga sare u qaadayo diyaar ma tahay inaan su'aal ku weydiino naam waa tahay xasan soomane waxaan ku weydiinaynaa wax markuu fararo buuxo balse markuu caadi yahay maran way ugu adag timid ah waa tahay aad baad umahadsantaa walaal adoo mahadsan magacaaga maxamed amiin baa lagu yiraa maxamed amiin diyaar ma tahay inaan su'aal ku weydiino maxamed amiin waxaa kaa doonaynaa inaa amaba ku weydiino xaaskaaga haddii ballan ka qaadid lacala haddii aad guursatid kaba soo qaadba haddii ballan aad ka qaadid oo tiraahdid ma guursanay xitaa haddii aad dhimato oo teeda ku timaado dhimato maxaa samayn lahay ballanta sunka bixi mise oo kulle maya waa guursan lahaa to kale maxaa ballanta kore loo fiirna ballan maraq mararka qaarkooda maxaa jirta ballanta ma taqaanaa ballanta nafteeda kala culus tahay ma fahanta tan laakiin ma culusa iska caada kore loo fiirin kara taas caadi waa la ogolay magacayga waxaa waaye mahad cabdiqaadir maxamed reege mahad oo diyaar muta inaan su'aal ku weydiino haa diyaar un yahay inaan weydiiso waa tahay mahad waxay noo sheegtaa wax marka uu furaaro buuxo balse markii kore loo qaado ama caadi ahaan u yahay maran kor marka loo qaado uu buuxaa caadi ahaan markuu saa u dibisan yahay maran yahay laakiin markuu dibisan yahay uu buuxaa kor marka loo qaado uu buuxaa markuu kor qaado markuu fooraraa ma dibisan yahay waa eber wuxuu kuma jiraa
يوسف عبد الله محمد يوسف ديار موت عين سؤال كيدنا ديار ونو إن يوسف حينو شكتها وح مكو فرارو بوحو بل سمركو عادي هاي مرن مكو فرارو بوحو عادي هاي ومريها ومريها ما حصد واتا إن شخص فوحو كيديننا لعلا حاس كاغا وحي كل هذي إن هيلا قرسن حتى هدي عندنتو بل سوى دي متى تيدا كتي ما دي إن هدي إيدي متى إن مسامين لحيد مقرسن لحيد بلان تسمك بيحلاد مسيح بلانتا صوبتا الى واخ الى بني سال لا بني بس بلانتا ان لغه بخو حرام ما هي دي بلانتا واخ با كسوق من غيره كسوق مرت سما هو كان حسم اللي ده هدو قا بناي غور سما ما سنت قولو مو جوجنا وات هاي دا وديال دمنتي ند بدو ما سنتين وحا انت سي نوغنا برامج كينا كاديس كلميه او كل ساعتين كلميه تي في تاني انت كلمي دونا برامج كان برامج لميدا واني غاني معلدان ويدين كغتغيسا سدا سيو امان الله.